mambo ya siasa ikifika wakati yake siko mbali kidogo, mbali sana, lakini kwa tayari wanasikia wameanza anza. Lakini mjue ya kamba sisi tuko kwa defense, tuna defend position yetu, hatujawaachilia. Hiyo ni lugha ya jeshi. Lakini umuhimu ni kwamba mkipeleka mtu class 1 kabla hajifika class 2 mnasema wewe ondoka. Mwingine anakuja anafika class 1 afika class 2. Na hiyo ni kitu ambayo inafanyika upande ya Mandera. Kila siku wewe toka, wewe umefanya tamu moja. Hajafika class 2. Mandela haishi. So dardar kaydu hawaya dadka day shaqayaan oo wax baa idinku dhimeynin, wax baa ay galabsanin, hal iska bedelin. Saasaa ta macneedu waxa weeye yani baashan district raisisteedu waa shaqo adag baa ahayd. Hadday ahayn walaalaha ka shaqeeyay oo number 1 ka yahay wasiir keenna EFP partiga anaga ku jirna wasiir aan leen Soomaa Xasan Nuur Xasan Allah oo isku xiga walaalkay kuulow MP ga ugu dadaalka badan, kuliga waa dadaal badan laakiin ninka ugu dadaal badan kuulow waa leeyraa, kuulow Maal Xasan waa leeyraa. Dadaalkiisana dadaalka koobaad gurigiisa waxa waa baanaysa. Haddana guri kalaas meesha ka sameyn rabaa san maqle, laakiin nafaska afar baa ka buuxsantay ma qarna mid kale meel iska keen doono ma garanahay. Waa ninka noogu dadaal badan, maxaa yeelay bil kasta wuxuu joogaa baanis, uu joogaa taagaab, uu joogaa taagaab cid uu kule baanis cid uu kule, waa nin dadaal badan zaid. Marka maanta waxaan rabnaa madaxda kuulow kama hadlayo maadaama uu joogo Cabdow iyo nin kale oo xogaha lii sheegay oo haddana aan si fiican u sheegaynin inay joogaan inta lii sheegay kuulow kama hadlayo. Laakiin dadkan kale dadba fiican waayo. Waxaa annaga reer guuraaga dhibkeenna ah madaxda ma ixtiraano oo ma ducayno, meeshana kuma waaraan, waqti kasta waa bedelna. Aniga waa taageeray maxaa Cabdow hadda way sheekaysanaynay, waa taageeray runtii siyaasada safartan ma rabi iyo safartan baba hadduu leeyahay. Laakiin markaad madax tahay oo gabdhaha laasaan oo kuraasta magacaada lagu sii qoro waa fiican tahay. Aniga waxaa Cabdow way is wareysan le waxaan dhahay wareeh ugu bahasha maba xumaan ilaa ugu dhaqoole. Almuhim waxaan rabnaa waana in ku dahay iga raali ahaada. Almuhim waxaan rabnaa in madaxda ay waaraan ninkan. Aniga naftay saaxiibaanahay, saaxiibaanahay zaid. Subax kasta waxaan joogaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha. Hadda waxaa marka ninka kaas xooga waa CAS-ka oo waxaan kulli soo jijibi asagoo la socda MP-giis. Labadan nin way dadaaleen, ha loo faataa mara, ha loo duxo magaalada, ha loo duxo. Waa la tashanaya meeshaan ayto December talaa jirta, ka hore talaa jirta, ciddahaana loo tashan doonaa. Laakiin anaga waxaan leenahay talada aakhirkeeda dambe waxaa iska lahaanaya Mandera County. Soma waa la soo tashanaya, cid kasta waa soo tashanaysa. Rabnaa inaan nidaamka aan bedelna oo la soo baxna Mandera County Council of Elders. Dadka anayto marka ay hubulla ay dhahaan okay gaafna aan rabnaa, gara ay dhahaan gaafna aan rabnaa, dagoodi ay dhahaan gaafna aan rabnaa, kootreeb ay dhahaan gaafna aan rabnaa, guddigaasay too ayaa fadhiisanaya oo Mandera County kulli matalaya oo fiirinaya dadkaanayto taariikhdooda say ahayd, waxgalkooda say ahayd, ummadda bulshada say ku ahaayeen. Markaas kadib baa la soo baxay inaan qofkaan doonayna Sooma ya hadda anigana ninkii saaxiibka ay waa socdaa labadii jeer waa u dhammaatay. Anigana shaqada waa bartay, hadda aad aan u bartay waa taaganayo. Thank you very much, Asteri Sara. Yaa ingine wazee walisema hii sasa ni district. Yosin district tahe manisa ni yeren agnam qubsi sana kasumamidi district dawini balad gudda hao district kijiji dawun feren maambo lafa yo mandaleo lafti chufti nam qabdullian dib qabd waze aki ongezo wana senior chief aki kisheli tuko na ardi ya kutosha ndio tufanye maendeleo akasumamidi. Ya misho tunashukuru watu ya Kileo Hiri, ni watu wa kirimu sana. Mimi jana siku nililala hapa, nilimwambia nilale Takaba, lakini nisema hapana, nataka nione kama Kileo Hiri wametichiariza kuwa county sub county. Na vile niliona na wageni yangu jana,
Bwana Arsi, I can confirm that hao wageni wote wakilala hapa. So inastahili kwa sub county. Tamisho lafti oduji jiramidi. Yeah. Arbeida mose ya sandufu na kasumamidi. Kupo kanimidi. Sumar kumdibi ya sofunamidi. Wani sanda dege to mata rajira kupo bada ya. Wananchi wa Kiluhiri, watu wa Masantihin, galad qabtani Masantihin amman kudadala debaytera marka dad filayteen marka kulli muhiimo wishwaad way sheegeen dadkii ku jira ugu dhafayleen anakana wax baan ku jira waade maxamed aadan qaliib wax buu sheegay wax kala jiri doona kulli waan iman doon waqtigeed maaha marka dawlad gacad aan siino sirkaal arkeenina fi mar sirkaal sirkaal keenna fulaanto fulaa koona tamishooti laakiin sirkaalka arkeen nuufi waan dhuga leega deema maambo bbi ayfa wada ka dashana de qolle waji jira wal qoyfana dan sawani namtu laakiin waa keen waan keen jira alla ka bada qadirade ile ki tan baye ko ndare to ngaliya ki mzuri laakiin baadu tan ndale ko za laakiin ma sentin si salaami ala in dooro marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sasa tuna karibu miaka miwili kwa uchaguzi ijayo. Watu wamesimama hapa kila mtu kusaidiana saidiana hapa. Mheshimiwa Raya amesema amejifunza kazi. Kweli amejifunza. Na waheshimiwa wajumbe pia wamejipiga madebe hapa. Wamesema huyu amefanya kazi mzuri aendelee kukaa. Mwingine anakuja anasema hata ndugu yangu amefanya kazi mzuri. Aendelee kukaa. Miaka miwili hatujamaliza. Election badi iko mbali. BBI inakuja kumaliza kama hizi za wakati. Unaenda election unamalizana unaanza maendeleo. Yale tunayofanya siku ya leo ni maendeleo tupu. Hakuna mambo mengine. Na kama ni kila mtu atadefend kiti yake, mimi kuna kiti mlinipigia kura. Mulinipigia mku nipigia. Sikila muda na defend. Nana yawezi kudefend yake. Haya na mimi niko.